raadiyo codka shacabka. Aad baad mahadsantahay oo ku dhawaad. Saaka waxa lagu xiray qadar saacada ah, marka bal maxaa lagu xiray sababii lagu xiray wax faahfaahin ma naga siin kartaa? Haa, saaka goor marka aan xafiiska kulmiye ku diyaar garowday, xilligaas oo waqti kulmiye la soo dhaweeyay, markii ay waqtigu soo gashay waan duubistii aanay wali bilaabmin ba, dad saacada iyo xagga dambe ka qeylinayaan maqlay, dadna dadkii waxay noo sheegeen in xagga dambe waraaqo iyo dad booliisito gudoomiyaha ka soo horjeeda ay meesha tuban yihiin, dabadeedna waan ku dhawaaqnay anigii iyo inaan kale oo ka mid ah TV-ga bulsho, dadna markii aan u tagnay aan isni kamaradii ku qalka boorad waraaqal wax ku qoran yihiin kan lacag ku qoran yahay oo ayaa aan boorkii ku qabanay haystay ku qabanay ayaa dabadeedna boolis ordaya inankii kale dambaxa la dhaceen anigana way tuquntuqiyo wayna dagaalameen dabadeedii markaas waxa ku qornaa boorarka siday dadku noo sheegeen markaan saaka kamarada ugu qabanay wax ku qorana aanan eegin ba boolisku nagu bilaabeen wax sawiraa markaan kamaradii la soo baxnay boolisku nagu bilaabeen inankii kale kamaradii oo ka marootiyeen shagana dambaxooyin baan la dhaceen anigana waa lay tuquntuqiyay sidaas baa markaa ka bacdiyeen aan haddana dib ugu noqday duubistii anigoo markaa ay tuquntuqiyeen oo dee dhibaatooyin iyo jooga qaba markaan duubistii dhamaysanay uu dhammaaday maxay haytay soo dhaweyntii waan kuna gareeri rabnay ayaa dabeedna boolisku igu wargeliyeen oo dabeedna way tuquntuqiyeen sidaas baa saldhiga lagu geeyey waxa keliya oo dee lagu qabsaday waxaa duubaysay waraaqada sitaan ku daadiyeen meesha dhexdeeda maxaa laga weydiiyey marka saldhiga lagu geeyey saldhiga markii lay geeyey lagama hadlin waa laygu riday kabacdi markii laygu riday haddana telefoon baa askarigii waday oo taliyaha saldhiga faarax oomaarihii yidhi haddana waa lagu sii daynaya waxaan ku yidhi ma baxayo deyla ciddii xidhay aan ogaado sidee lagu soo daayay markii dambe maxay ahaytay muddo markaan ku jiray kabacdi waxay yimi bara saabka iyo niman kale oo maxay ahaytay wariyeyaala waxa lagu yidhi wixii khalad ee dhacay maxay ahaytay waan xalili doonaa laakiin adigu dibadda usoo bax wax shirdiba meel qabtaa imika adigu iminka wax dhibaataa ma rabo ma qabo saab ma garanaysaa xaaladaydu caadi wey khaladkaagii duubista iyo warbaahinta miya wax lagaa yeelay oo laga wax dhibaataa ima yeelin laakiin sababta keliya lagu xiray waxa weyaan dad mudaaraad sita mudaaraada iyabaa duubaysay oo waraaqa daadiyey oo ka soo horjeeda gudoomiyaha xasimka kulmeey taasun baan u arkay maxay ahaytay tikeliya la xiray inay tahay